ku bilowno. Ra'iisul wasaare Roble ayaa la filayaa inuu maanta kulan uu la qaato guddi saraakiil ah oo ka socda ciidamadii dhowaan qabsaday magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa saacadaha soo socda la filayaa sida la sheegay inuu la kulmo saraakiisha ciidamadii ka gadooday muddo kordhintii loo sameeyey hay'adaha dowladda, inkastoo kulankii golaha shacabka ay yeesheen sabtidii lasoo dhaafay looga laabtay. Sida la tilmaamayo, wixii ka dambeeyey markii ra'iisul wasaare Roble lagu wareejiyey mas-uuliyadda hirgelintii amniga doorashooyinka, waxaa socday dadaallo lagu xallinayo xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaloosan dowladdii mucaaradka, gaar ahaan khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta, taasoo sababtay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay sameeyaan go'aamo ay ku qanceen mucaaradka. Saraakiisha ka gadooday muddo kordhinta iyo ciidamadooda ayaa haatan ku kala sugan waqooyigii koonfurta Muqdisho, gaar ahaan qaybo ka mid a degmooyinka Hoodan Howlwadaag Cabdicasiis iyo degmooyin kale. Ra'iisul wasaare Roble ayaa la kulmi doona guddi ka mid a saraakiishii ka gadooday muddo kordhinta, waxaana qodobo hordhac ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaare Roble lagala hadli doono qodobadan: in ciidamada milatariga ay ka gadoodeen muddo kordhinta sidii dib loogu celin lahaa fariisimo ay ka soo baxeen, gaar ahaan ciidamadii ka soo kicitimay gobollada shabeellooyinka; lambarka labaad, in saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka la beddelo si ciidamada kalsooni ay u helaan; in ciidamada ka gadooday muddo kordhinta mushaaraadkooda aan laga jaran, iyadoo maalmahan ay soo ifbaxayeen hadal hayna in ciidamadaasi mushaaraadkooda laga jaranayo beddelkoodna dowladdu ay ciidamo kale ay qaadanayso, sidaasna ay ruqso u yihiin kuwii hore. Saraakiisha ciidamada milatariga ee ka soo baxay furimaha dagaalka iyo kuwo kale ee ku sugan Muqdisho ayaa ka baqdin qaba in bartilmaameed toosa ay noqdaan haddii ay dib ugu biiraan ciidamada dowladda iyadoo kalsooni dheeraad ah aan qabin. Mucaaradka ayaa weli aaminsan madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay inuu wareejiyo amniga guud, iyadoo weli ay ka amar qaadanayaan taliyaasha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida, taas haday dhici weysana in aysan isku hallayn karin amni buuxa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli weli qaybaha kala duwan ee ciidamada looga digayo inaysan ku milmin siyaasadda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigga ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray. Wararka aynu ka helayno deegaanada kale ah Buulgaabo iyo Kambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhinaca jasiiradaha, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin jasiiradahaasi Kambooni iyo Buurgaawe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab marka ay halkaasi weerarku ku qaadeen ay sheegteen in ay tiro 4 ka tirsan ciidamada Kenya ay ku dileen dagaal ay ku qaadeen jasiiradda Buurgaabe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana dhanka kale oo aan la xiriirnay taliyaha ciidamada Raskamboni oo aan markaasi la xiriirnay uu inoo xaqiijiyey in ay iyaguna dhankooda dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi weerar ku soo qaaday sida uu hadalka u dhigay. Deegaanadan oo ah deegaano si dhowa isu saaran ayaa waxaa markaasi wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in halkaasi marka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay ku qaadayeen ay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ay dhinaca magaalada u soo ruqansadeen iyaga oo markaasi u soo jeeday dhinaca deegaanka Buurgaabo oo ah halka xudunta u ahi jasiiradaha isku xira Madabo, Kuda iyo sidoo kale Raskamboni oo ah xudunta guud ee jasiiradaha, ayaa waxaa xilligan lasoo warinayaa in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raskamboni oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ay haatan ku sugan yihiin furimaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarka ku soo qaadeen, waxaana uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo guud oo ay isugu furayaan jasiiradaha Kuda, Madabo, Buurgaabo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo dhankooda markaasi ka hadlay dagaalkaasi ayaa dhanka kale waxa ay iyaguna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan xilligan jasiiradaha isku xira gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga jasiiradda Raskamboni.
muddooyinkan dambe al-shabaab ayaa waxa ay culayskooda ugu badan ay saareen deegaanada jasiiradahaasi ee raas kambooni hoostaga waxaana inta badan ay halkaasi ka geystaan weeraro ku dhafo ka dhaqaaqahay cabdilmajiid cabaas aadan fantastic knn kismaayo sidoo warkan soo socda uu ku faahfaahin doono wariyaheenna xasan maxamed aweysa qarax miino oo sababay khasaaro dhimasha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada lamu ee dalka kenya saraakiisha ammaanka dalka kenya ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof ay geeriyoodeen mid kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii gaarigii ay la socdeen dhaqdhaqaaqa al-shabaab ay miine waddo dhinaceeda la dhigay ay ku bartilmaameysadeen iyagoo marayay magaalada lamu ee waddankaasi ee kenya saraakiisha amniga ee waddankaasi kenya ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in gaariga uu ku socdaalayay xaafadda ishikani oo u dhow magaalada lamu ee dhinaca bari ee waddankaasi kenya gudoomiyaha magaalada lamu ninka lagu magacaabo irungu mashiria ayaa u sheegay jariidada nation africa in gaariga lagu bartilmaameysaday qarax uu sheegay in ay dhaqdhaqaaqa al-shabaab waddo dhinaceedii ay ku aaseen laba qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay ayuu yidhi sidoo kalena waxaa dhaawac ka soo gaaray hal qof ayuu yidhi ciidamada amniga ayaa waxa ay si dhaqso leh uga jawaabeen weerarkaasi ayuu yidhi waxa ay hadda ay ka baadigoobayeen magaalada lamu iyo meelaha ku hareeraysan dad ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa al-shabaab waxa uu ugu baaqay dadka deegaanka iyo sidoo kale shacabka waddankaasi kenya in laamaha amniga ay ku soo wargeliyaan cid waliba oo warbixin ka hesha dadkaasi iyagu falalka argagixiso ka geysanaya waddankaasi kenya sidoo kale waxa uu shaacu ka qaaday in shacabka ku nool magaalada lamu ay la shaqeeyaan saraakiisha ammaanka si loo helo xogaha ku saabsan bartilmaameedyada ay ka sameynayaan dagaalyahana ka tirsan dhaqdhaqaaqa al-shabaab oo weerar ka geystay magaaladaasi iyo meelo u dhowdhow xadka soomaaliya iyo kenya ay wadaagaan wafdigii dhexdhexaadinta waday oo ay dowladda qatar u soo dirtay muqdisho ayaa weli kulamo ku aadan xaal u helidda khilaafka hogaamiyaasha soomaalida ka wada magaalada muqdisho xamse jaamac xuseen ayaa ka warramaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta kulan gaara la qaatay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka doctor mudlaq kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashada war madax bannaan oo idaacadda kulmiyi heshay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed lagala hadlay khilaaf xoogan ee ka dhex jira doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya deegaan doorashadooduna ay tahay gobolada waqooyi ee somalilan siyaasiyiinta ka soo jeeda somalilan ayaa hore u dalbaday in doorashadooda loo madax banneeyo islamarkaasina la beddelo guddida doorashada ee gobolada waqooyi maadaama oo ay ku tilmaameen inay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda iyo qaybo ka mid a ciidamada qalabka sida sidoo kale siyaasiyiinta somalilan ka soo jeeda ayaa sheegay goor hore in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi looga dambeeyo senator cabdi xaashi cabdilaahi oo ah gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo labaatanka bishan ka furmaaya magaalada muqdisho ayaa waxa ay dalbadeen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ka soo jeeda in looga qaybgeliyo si ay u helaan doorasho siyaasadeed iyo weliba matalaad intaba iskuulka khaliif ayaa maanta waxa uu guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare ee qabato idaacadda kulmiye zakariya maxamed salaad ayaa ka warramaya waxaa maanta tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka baraadir oo sanad walba ay qabato idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho ayaa waxaa maanta lasoo gabagabeeyey wareeggiisii labaad waxaana maanta ku tartamay wareegga labaad iskuullada kale al aqsa iyo khaliifa labada iskuul ayaana waxaa la weydiiyey min toddoba su'aal sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda door weyn ka qaatay kooxda majaajilayaasha knn oo soo bandhigay sheekooyin madadaalo leh ilmo mayl ar hadii a waayan idirmu waayan idir hadii waayan abtamu waayan anta n arday an rogdilan kun marka mayl falaay warne ogaaw antaka hay hoy hoy iyo halkaas yaya shaldheh hadii dohwayan hadalka yac dheh hadii oo yani ti hooseeye korandhaylmaka falaanimayo horta adduunyadan annagoo iska joognaa waxaan u joognaa dad badanaa micnihiisa fahmayn ma fahanti laakiin macnaha allahna fahamsiiyo meeshaan iskool yaasin cismaa markaa soo maraya la xajidka jiifatay
waxay dhahday cid maraysa male sax war lahda sidmarka lahdin markay meesha jiifatay dadka dhan tugtugeenan wallahi lama hadlin haye sidii loo joogay marka dambeyt iyada la sanaftay waa istaagtay waa ka tagtay ahayd la sanaftay haa waa iska soo marmay guri waa lahda ku dhiirin haa ma isaas waa shaqadan lahayaashu waa kaasin yihiin haa iska ilaali marka labada iskuul ayaana soo bandhigay tartan qurux badan iyadoona ugu dambeyntii ay guushu raacday iskuulka Qaliifa sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahin Cabdullaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah gudiga tartanka. Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kala ah Qaliifa iyo Al-Aqsa. Iskuulka Qaliifa waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxa ay ka jawaabeen oo kaliya 3 su'aalood, waxa ay garan waayeen 4 su'aal, waxa ay heleen 2 ka faa'iideysi, halkaas waxay ku heystaan 8 dibcood. Iskuulka Al-Aqsa waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, gabi ahaanba way ka jawaabi waayeen, waxa ay heleen 2 ka faa'iideysi waa chemistry iyo biology, halkaasna waxay ku heystaan 2 dibcood. Maanta waxaa tartanka ku guuleystay iskuulka Khalif oo helay 8 dibcood, halka iskuulka Al-Aqsa uu helay 2 dibcood.